هيا أصحاب الدراما نقبتي هروح إنه سمريسة أجن أو قرشين السياسة أبيت وتخلص ليه كدبنا أركز إن كان ليرها جاي أيضا مركز قرشين كسود السياسة إن كان واستعمال له سياسة أبيت وتخلص طه marka ma arkayna ajin oo shaqo ka codsanayso cafeteria uu joog leeyahay maadaama gabadha muuqaalkay gabar aad u qurxoonay tahay hore ay shaqada laga siinayo hore ka helaysa kadibna xafraanti magaalada degneed dhamaan ay isku imaanay maqaayadii maadaama xabadan shidan ay joogto nin walba wuxuu doonayaa inuu barto xarfaantan waxay weydiinaysaa inay saaxiib leedahay in kale ayada u sheegaysa inay saaxiib leedahay qof ayaana sawir hoose ka qaaday kadibna internetka ku baahinayo internetka ayna caan ka naqanaysaa cafeteria mid caan ayuu noqonayaa magaalada laga jecel yahay dhalinyarada dhamaan ay soo aadaan marka sawirka internetka laga tusana waxba qatar u qaadamayso waxaan ku leedahay cafeteria custom badan ayaan oo maanay ka leexo laakiin lama socoto cali dheereey inuu internetka ka arkay maadaama cali dheereey kartiyo gabadha kula hadla u lahayn niyadiisa waxa ku programsan kaliya inuu gabadha kufsado haddana waqti xadirkan gabadhan ayaa target u ah marka ajin ayaa wuxuu wiilka la shaqeeyay u sheegay booskooda oo ah joog inuu ciyaaryahan baseball qatar ahaa jiray hal mar buudka ku dhuftan ciyaarta isku dhamaa jirtay dhaawac soo gaar dartiisna uu ciyaarta uu fadhiistay ninkan sheekada isku sheegay sheekada iska caadi oo u malaya laakiin gabadhan waxay u qaadanaysaa qaabkii qorshaheeda dilka u sameeyay lahayd qorshe aad u fiican ayaa meeshaas ugu soo baxayo maalin kamid cafeteria waxa soo wacay aldareeyo waxaan ka qabanay joy kadibna wuxuu leeyahay gabadhan telefoon numberkeeda laakiin uu diiday joy inuu siiyo kadibna telefoon nooga baxay ku leeyahay laakiin ninka ma qoosanayo oo imaanaya cafeteria asigu weydiinaya ajin inay joogtay in kale hadaba calayaasha iga raal naqda aldareeyo ninkan aniga isaga baxsaday ninkan wuxuu ogaanay ajin inay mar dhow baxday dabadna wuxuu bilaabay inuu daba raaco isla markaasna meel luuq ayuu ku qabanaya asigu doonaya inuu faraxumeeyo isla markaas ay Jones iyo gabadhan inuu la kulmo doonaya ayaa soo wacayo asigu goobta kaga dhawaa markaas ay warka trafikada meel ka dhacayo markuu soo qaadana wuxuu ajin oo ninkan iska celinayso ajin ninkan waxay rabtay inay ka takhalusto sidii sabaa kadibna uu ku celinaya markaas iyadoo caraysan waxay ku leedahay muxuu ugu sameeyay ma garanaysaa ajin waxa uu daawilkan inay sida amrayso sida qof ay farta ku wacayso kadibna su'aal ay weydiinaysaa dartay maxaa u sameey kartaa ay ku leedahay wax walba dartaa u sameey karaa laakiin qof uma dili karo ayuu ku leeyahay ajin jawaabtiisa markii ninkan ku qanacday oo waxa ka ogaatay dii doonaysa qof inuu u dilo inuu dilaynin kadibna dhereeriga oo meesha ku dhiig baxay uu tagayaa wuxuu u sheegay inuu cidna u sheegin wuxuu meeshan ku arkay afkiisana u xiro kadibna ambalaas ayuu wacayaa dhereeriguna wuxuu balan ku qaaday inuu cidna u sheegin sidoo kale booliiska ayuu wacayaa ajina markaa waxaan arkayna ay guriga imaanayso kadibna waxay u imaanaysaa lacag meel gashato aabaheed oo haddana xadaayo aabaheed deen badan ayaa lagu leeyahay maadaama khamaarka uu aad u cayaaro markaan wuxuu qorsheynayaa gabadhiisa inuu iibiyo qolagan giistaraan uu ka iibiyo si gabadhiisa loo iibiyo ninkaan nin naxay ma ahan ajina markay maqashay erayada uu telefoon kula hadlayo qofka markaan waxay go'aansanaysaa si nafsadeeda u badbaadiso odaga inay ka takhalusto ajina markaa waxay isku dayaysaa inay meesha ka tuurto laakiin dadku uu fahansan yahay uu qabanayaa kadibna wuxuu ku leeyahay aniga meesha iga tuuri rabta soo maaha isagoo xaqeeda siinayo markaasuu ku leeyahay hadda bisha soo socoto waa inaad bixisaa lacagtan labi jibaarkeeda ajina markaa iska fadhiisanaya iyadoo iska qoslayso mana garanaysa bahalkan abaheeda si ay ugu badbaado maalintii xigta Jones iyo abaheed ayuu daba raacayaa wuxuuna arkayaa isagoo lacag ka soo baxsanaya tubada dabdamiyaha kadibna meeshaas kaamira gelinayo isla markaa ka tago nin ayaa imanaya kaamiradan kala baxayo ajina abaheed kaamirooyin lama gado ee fiidiyo dadka si hoos loogu duubo ayuu ka lacag faa'iidaa lacagna ka raadiyaa Jones iyo waxaan markii dhacayn telefonkiisa ay ku duubanayay si uu cadaan ugu reebto odagaani isla markaas ajina abaheed wuxuu arkayaa Jones iyo inuu fiidiyo ka duubanayo meeshana taagan yahay isla markiina wuxuu bilaabay inuu ka cararo goobta maadaama sirtiisa ay fashilantay ugu dambeyn uu ku soo daba cararayaa qabaar isdagaalayeen kadibna uu qabanayaa Jones markaan si uu isdhahay dhagax madaxa u gelisay gabadhan u badbaado haddana uu iscelinayaa waxaana goobta meelaha ka fogeyn ka daawanaya ajin waxaan halkaan ka xaqiiqsatay wiilkan inuu darteed wax u dili karin ragay sida doonto isticmaali kartana uu haynin balse isla markaas booliiska ayaa maanay xiray ninkaan saligi booliiska markii galigay wuxuu isku dayay inuu telefonkiisa soo baxsho si uu cadeynta u tusiyo laakiin telefonkiisa ayuu weynayaa markuu meesha joogay ay telefonkiisa ka dhacay kadibna ajin ayaa meesha ka qaadatay isla markaasna cadeynta uu ka duubay ay tirtirtay Johnson sida ayuu baxar ku galay oo ninka inuu dil rabo ayaa loo xirayaa ajin abaheed ay la safanaysaa kadibna intay u timaad ayay ku leedahay kala xayaan ku soo maha arintani adiga sida doonaysa inaad wax u xalliso kaliya odagan waa la xirayaa kadibna waa la soo deynaya laakiin ani fiina witin aska xalay ayaan doonaya ay ku leedahay inii waa faarihiga ka bax aji markii booliiska ka soo laabatay gurigeeda timaado isla markaas waxay bilaabaysaa inay make up marsto iyadoo iska dhigaysa inay dhaawacan tahay camal oo la soo jirdilay shirootoyin isku dhijinaysa waxayna maalinka qorsheynaysaa Joy daacnimadiisa inay ka faa'iideysto kadibna aabaheeda sida ugu takhalusto maalinta xigta markay cafeteria timaado booskada ayaa weydiinaya dhaawaca qofka u geystay ajin isla markii been ayay u sheegaysa waxayna ku leedahay nin ayaa nafta keenay wuxuu doonaya inuu kufsado ninkaas ayaa dhaawaca ii geystay ku leedahay booliiskana inuu sheegtay laakiin inkastoo booliiska u sheegtay wili ay ka cabsanayso inuu markaa weerar ku soo qaado habeenkaas xaafadeed markii soo aadis Joy ayaa soo wadaayo kadibna gurigeeda ayuu keenayaa wuxuuna siinayaa caag sprayga indhaha dadka loogu buufiy ajin aad ay u baahnayd caagan camal isla markii guriga soo gaaraan ayaa dhereeriga guriga soo baxaya asigoo ordaayo kadibna Joy ayaa ka daba cararayo wuxuuna u sheegay guriga inay albaabka xirat buudka baseballkan ay qabsato Joy ninkii uu ka baxsanayo markuu soo laabtay wuxuu ku leeyahay guriga ma seexan kartid dhib male saaxiibtay ayaa waan saaxiibtay aan la seexanay ay ku leedahay maalintii xigta aabbeed ay message u diraysaa iyadoo u sheegaysa inuu lacagta soo doonto 2 saac haweenimo ayna ballaminaysa gurigan waa isku dhaxyaacinaysaa habeenkaas waxay rajeynaysaa booskada inuu soo wadaay Joy laakiin Joy wuxuu ku leeyahay gurigii joog oo gurigii ku hiyay cawada gaari taxi ayuu saaraya si gurigiisa loo geeyo laakiin taxiga ayaa waxa ka codsanaysaa gurigeeda inuu u qaado inuu alaab ka soo qaadato isla markaasna Joy message ay u diraysaa inay guriga alaab ka soo qaadanayso qorshaheeduna wuxuu yahay inay isla habeenka soo gabagabayso barnaamijka dhan maadaama 2 saac haweenimo ay ballamisay isla
markaas aabeed ay guriga soo gaaray waxayna ku leedahay hadii ayaan kugu tala galay waana koofiga xariifka dheereer uu watay laakiin ilaa gashay ay ku leedahay waana ku qasbaysaa inuu gashto halka asiga uu doonaynin inuu gashto kaliya lacagtiisa inuu qaato rabaa markaas ay iska dhigaysaa wax lacag soo qaaday inuu keenaysaa laakiin markuu fiiriyay wuxuu ku arkay inay xansha badan meesha ku jirto isla markaasna wuxuu bilaabay inuu garaaco si xun ayuu u garaacaya iyadoo intuu garaacay isla markii ay wacayso joyna taleefka ayuu ka dhageysanaya wax meesha ka dhacayo gurigeeda xagiisa ayuu soo aadaya Jonesio sidoo kale wala soo daayay asigana gurigeeda ayuu soo cararaya kadib markuu agent soo waco taleefkeedana uu heli waayay agent markaa waxay u dhaxaysaa nolol iyo geeri booskana markale ayuu isku soo celinaya taleefkeeda ma helayo taleefka isla markaas ayuu booliiska wacaya laakiin ciwaankeeda saxda ma yaqaano agent markaa aabeed waxay u jeedaa inuu go'aansaday inuu ka takhaluso iyada dhanba si waqti dheeraad ay waxay ku leedahay musqusha ay ku jirtaa lacagta markaas ayuu doonanayaa kadibna botolka sprayga ay soo qaadanaysa isla markuu soo noqonaya wajinaha ay u shubaysaa laakiin wax yar ka bacdi uu soo noqonayaa uu ka raysanayaa kadibna garaaciisa ayuu meesha ka sii bilaabaya asigoo markaan ka takhaluso rabaa Joy guriga soo galayo isla markuu arko agent oo laga takhalusayna buudka baseballka ayuu soo qabsanaya kadibna madaxa ayuu gelinaya duqa agent aabeed dhulka ayuu ku dhacaya kadibna Joy isku argagaxaya waxaan isku dayaa inuu booliiska waco laakiin waxay u sheegaysaa inuu aabeed yahay oo iska baxo hadii booliiska uu ku imaadana dhibaato gaaraysa asiga la xirayo inta kale ay dhameystirayso sidaas ayuu goobta ugu cararaya markuu ka baxana iyada dhameystiraysa inuu nool yahay aragto kadibna koofiga ayay soo bixinaysaa intay jartay musqusha ku falaashaysaa gabadha ma gabar aad u khiyaano badan isla markaas booliiska ay goobta soo gaarayo ugu dambeyn waxaan arkaynaa Joy oo la soo xirayo agent qorsheeda sidaas ayuu ahaa in dilka aabeed Joy loo xiro isla markaana booliiska ayuu sheegaysaa inuu aabeed Joy dilay Joyna wuxuu u sheegay inuu madaxa ugu dhuftay inuu aanin koofi wato inuu maleynay gabadha inuu kufsanayo dil rabana sida darteed isagoo gabadha badbaadinayo arrinka ku sameeyay laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inay wax koofi aabeed ku arkeen هون حرني wax koofiya markuu aabeed iyada wax ku dhuftana ay soo xeysana ninkan uu xanaaq kadibna uu geedkas madax u galshay sidana aabeed uu ku dhintay Joyna arrinkan dhan booliiska markay u sheegaan wuxuu halka ka dareemay tool isticmaal inuu naqday agent goobta ka tag markay dhahaysana oo uu maleeyay inay naxariis uu ka wado laakiin inay shaqooleys hadda ay u dareemay laakiin booliiska ay markaa waxay ogaanayaan agent aabeed 3 saac habeenimo inuu dhintay laakiin iyada ay soo wacday 9 saac habeenimo marka agent la weydiiyana waxay u sheegaysaa inay suxsanay 9 saac habeenimo ay soo naaxday isla markaasna booliiska ay soo wacday isla markaas ay booliiska la soo wacay waxaana soo wacay Germanka agency doonayay Joy inay isla shaqeeyaan agent isla markii soo xasuusanaysa ninkaasi markuu Joy la kulmay maadaama Joy oo ahay cayayahan caan ah in doonaya markale isla shaqeeyaan kadibna waxay dhageysanaysaa booliiska waxay ku wada hadlayaan ninkaasi kadibna waxay u sheegayaan in gabadhan aabeed nin oo stupid u ah gabadhan oo garaaci jir sida daradeed gabadhan ay doonaysa ninkan aabeed inay ka takhalus Joyna wax lugu uu ku leeyeen kiiskin sida loo soo xiray in gabadhan aabeed inay dishan laga dhigo laakiin shaqadan dhammaan intii sheegayeen agent si hoose ay u duubeysa telefoon ay meesha dhigatay Jonesio asagana meesha ka dhawaa arrinka uu maqlayaa isla markaasna booliiska la luusay soo gaaray oo box lacag lagu soo riday agent video ay ka duubanaysa booliiska markaa wuxuu laabanaya guriga agent si uu cadeemo agent ugu soo helo suulida inuu ka soo helayaa koofiga stuntiisa isla markaa agent isbitaalka laga fasaxay baxis dhahiisa ayaa booliisku u maanay kadibna wuxuu xirayaa aabeed inay dishay eedan agent waxay la yaabantaa meesha wax ka qaldameen iyo qorshaha degta wax ka qasayo lawyer company Joy u soo dirana qorshihiisu wuxuu yahay Joy laftiisa in dhibana yahay oo agent ay qiyaantay sidaan lagu soo daa arrinkan dhammaan marka Joy loo sharaxo Joy wuxuu halka ka dareemay agent xabsi la gelinayo mustaqbalkeeda damana uu dhamaaday aad ayuu u murugoonaya arrinkan wuxuu ku leeyahay lug ayaan ku leeyahay maxaa kaliya gabadhan loo ciqaabaya arrinkaas Germanka iyo lawyer ka xanaajinayso laakiin ugu dambeyn lawyerka booliiska ayuu la luus siinaya si kiiskan loo soo gabagabay agent booliiska ayaa su'aalo ku bilaabay waxaan la tusinayaa dunta laga soo helo meesha sidoo kale waxa loo sheegay aabeed in 3 mar budka madax loo galshay markaas ayaa la weydiinaya labada mar oo kale qofka u galis maadaama Joy hal mar uu galshay u sheegtay laakiin agent waxba u sheegi mayso isla markaas ay sargaalada booliiska meesha joogtay u weydiinaysaa inay mas'uusha aado maadaama la joogo waqtigeeda xeelka kadibna naagta markay soo wad ay waxay u daaraysaa waxyaabaha ay duubaysay oo cadeynaya booliiska inay la luus qaateen isla markaas sargaalka booliiska ayaa baaritaan lagu bilaabay boxka lacagta lagu keenayo laga baadi goobaya baabuurkiisa laakiin waxa laga helayaa isagoo cabitaan ku jir maadaama ninkan sarkaalka uu xariif ahaa oo ku cabitaan noocaasna uu ku soo buuxsaday baabuurka isla markiina wuxuu bilaabayaa agent inuu ku adkay isla markaas booliiska waxay bilaabayaan inay baaritaanka dib u ragalaan cafeteria in tagayaan si wiilka la shaqeynaya su'aal u weydiiyay wuxuuna u sheegay inuu jiray nin agent daba kici jiray maalin uu ku arkay dukaanka iyagoo wada joogo dina booliiska dukaanka ay tagayaan waxay ka soo qaadanayaan CC kamerada marka fiidiyoga la fiirinayo waxa la arkay iyagoo isdhaafay kadibna alaab kala bedelanayo isla waqti xadiga Jonesio ayaa booliiska imaanaya kadibna wuxuu qaranayaa aabeed inuu asiga dilay wuxuuna ka sheekanaya maalinta la soo daayay inuu aaday motelka gabadha aabeed u degana booliiska isla markaa motelka ay tagaya ninka motelka iska lahana uu sheegay maalinkaas ninka inuu maaday saxna ay tahay markaas ay uu sheegay inuu qorshihiisa ahaa kaniiniga hurdada inuu cabitaan ugu daro duqa laakiin qolka uu ka waayay kadibna guriga agent uu aaday markuu tagana uu arkay labadooda oo meesha suuxsan markaasna baseballka intuu qaatay 2 mar oo madax u sii gali ilaa uu duqa ka dhinto isla markaasna booliiska sheekada ay aaminayaan agent sida ay ku deynayaan kadibna waxay ogaanayaan ninkan inuu isku dhiibay gabadhan u badbaadiyay darteed waxaan uu sheegay in dhammaan ay ban yihiin Johnson wuxuu sheegay sax waay waxyaabaha qaar oo gurigeeda uu tagay markuu tagana wuxuu arkay iyadoo mar roog aabeed ka takhalustay sheekada dhan uu fahmay si uu gabadhan u caawiyay wuxuu qorsheeyay inuu asiga dush iska saaro dambiga dham kadibna motelka ayuu laabtay si cadeen kale uu naqad laakiin sheekadaas dhan motelka ninkaas kale ayaa ka qasayo markuu booliisku soo waco ku dhahay ninkan 7 saac iyo 20 daqiiqo ayuu yimid doona waqtigu dhinto waa 3 saac kadibna booliiska ay ku qabsanayeen uu been u sheegay agent dambiilaan u badbaadiyay Johnson qorshihiisa inuu ka khasaaro doo arkay oo ayuu la qaylinaya booliiska halkan waxa uu cadaatay
gabadhan Joy inay u isticmaashay aabaheed inay disho xataa haddii iyada gacanteeda ku dili laakiin qorshaha dilka iyada ay ka isla markaas ayaa Miri shakadeeda ogaanayso waxayna la kulmaysaa Ajin waxayna u sheegaysaa inay badbaadinayso sidoo kale Jon Snow ay badbaadinayso laakiin kamanigeeda entertainment-iga ay soo gasho atirsha caanan ay noqoto iyadana la shaqaysato shuruudda kaliya ay ka doonaysana Jon Snow inay xiriirka u jarto ay tahay Ajin markaa wada kale uma furno way ka ogolaanaysaa ugu dambeyn ninkii booliska ahay Baritaan lagu naqaya lacagtii laaluushkana lagu qabanaya maadaama naagta awoodda badan meesha ay soo gashay dambigina sida ay Joy madaxa looga saaraya Ajin iyo Jon Snow dambiga banaanka ay ka naqanaya waa la iska soo fasaxay Ajin Jon Snow ay waxay u sheegaysaa in xiriirkooda halkan ku dhamaado laba wadan ay kala maraan waqti xaadirkan asigoo kula talanaya inay joogsato inay ka tageen dambiyadan ay ku sii badan doonaan maalmaha kamidna ay ka shalay doonto laakiin kama ogolaanayso oo isaga tagaysa kadibna waxay soo galaysaa dhanka iyo jilliin waxayna halka ka bilaabaysaa jilliinkeed iyadoo dhammaan TV-yada dhan qabsanayso Joyna xabsiga dhexdiisa ayuu maalin kasta ka fiirsanayaa gabadhan isagoo aad ugu murugo sida xooshnimada ay u qayaan waqti xaadirkan waxaan arkaynaa Ajin oo ku socota rogacaas waxaana la socdaa tooraha caanka ee la jecel yahay Ingang ayagoo markaan labadooda la guddoonsiin raba bilada jilaayaalka ugu fiican markaas ayaa Ajin kobaha u galaya dharka isla markaasna Ingang ayaa soo laabanaya sigana caawinayo dabeedna gacmaha ay isqabsanayaan wana soconayaan markaas ayaa sawir laga qaadaya sawirka ayaa wuxuu noqonayaa trending kaasoo baraha bulshada aad ugu faafa dadkana jeclaystaan dhacdadaas kadib Lina oo ah saaxiibtiisa hore Inha ayaa guriga u soo galayso kadibna markuu weydiiyay waxa meesha ka soo doonto waxay ku leedahay baasuudku maxaa u bedelaysaa haddii aad doonayna guriga imaado atrishadan Lina aad ay u jeceshahay ninkan xiriirkooda inay dib u bilaaban ay doonaysaa kadibna waxay ku leedahay gacanta ay ka qabsato Ajin aan ka dhaqay keen dabeedna waxay u sheegaysaa Ajin inay qof caadi ahayn bal hal mar inay fiir ay ku leedahay qof caadi ahayn inay ahayn adiga ayaa ogaa doontay si walba gabadhan u badan Inha gabadhan xiriirkeeda ma doonayo maalintii xigta waxaa arkaynaa Ajin oo isfan la wada jiraysa Lina dabeedna Lina aad ay u adkeynaysaa oo jilliinka la wadi mayso Ajin gabadhan sidee u dhaqmayso waxba ma ka qaban karto maadaama gabadha atirsho weyn oo la yaqaan ay tahay sheekada filimkana iyada ay wada directorkana uu jeeda labadan gabdhood inuu dagaal aad u kala xeeyo kadibna Ajin ayuu la kulmay wuxuuna ka codsanayaa Lina inay raali geliso haddii arrinkaas dhicno showga la kansalna khasaaro weyn ay ku dhici doonaan halka Ajin ay ku dhayso aniga xalli doona arrinkaasi Lina markaan gaarigeeda ay salaamanaysaa iyadoo wax dhahayso waxaan dhamdhacayna aniga si kaas u sameeyay u malayaan dadkaani kadibna Mira ayaa arrinka gaaraya Mira careysan ayaa goobta soo gaarayso dabadeedna waxay bilaabaysaa Lina inay waabsato hadday istawsiwaysan inay fadaxeynayso qadkana ka tuurayso u sheegaysaa halka Ajin si degan ay u daawanayso dooda dhex maraysa labadaani iyo sheekada meesha ka socoto kadibna caawideeda hayaan ayaa u sheegayso inuu arrinkan dhowr mar dhacay gabadhan Lina ay aad u madax adag tahay mar walbana isku dhacaan waxayna u sheegaysaa qof walba meesha joogto Mira inay fayl ka hayso qofkiisa waa waalna faylkaas ay ku fadeexay doonto Ajin halkan waxay ka ogaanaysaa fayl qatar in laga hayo lafteeda kuna saabsan dilka aabaheeda waxayna sheegaysaa faylashaas inay yeelin xafiiskeeda Mira xafiiskeeda khaaska kadibna Lina iyo Ajin waxay ku kulmayaan beauty salonka halka Lina isla markaa sheekadeeda ay bilaabayso inay ku dhahayso gabadhan daarka farxad dhan way ka tagtaa markaas ayaa Ajin u sheegaysa in Ingang iyo iyada inay meesha wada tagaan inay iyadana ka dambaynin Mrs Mira ay ka dambaysay arrinkaasna waxba ay ka qaban karin saaxiibkeeda hore inay meesha isla tagaan sidaa daraadeed iyadana waxba isku xanaajin isla markaas ay waxay diinaysaa haddaba Mira faylka ay ka hayso oo isaan kugu canaadaysa maxay tahay halka Lina ay yaabaysa isla maalinta Jon Snow oo meesha filimka lagu jilay ka agdhawa saaxiib buugna ku qabanayay ayaa wuxuu go'aansanaya inuu meesha imaado si uu Ajin u arko maadaama muddo ay ismoogaayeen markaas ay Ajin iyo asiga meel fog iska fiirinaya laakiin isla markii hooyadiis ay amaanayso meesha ka wadayso sidoo kale silma filan ayaa Lina arkayso dhacdadaani kadibna Jon Snow iyo hooyadiis ay daba kacaysa si waxay u sheekaysanayaan u dhageysato waxayna maqlaysaa iyadoo dhaysa Ajin maxaa ku daba dhigay halka ay ka dareemaysaa Ajin in ninkan xiriir hore ka dhaxeeyo waxaana soo baxaysa ninkan isticmaashay inay Ajin cadaadi karto isla markaas ay bilaabaysaa Jon Snow in la xiriirto si xayisiin iskula sameeyaan iskula shaqeeyaan social media TV stationada soo muuqdaan isla markaas ay arkaynaa Jon Snow hooyadiis oo umaanayso company-ga Ajin joogtay Mira ayana kulmaysaa waxayna ku leedahay gabadhan ma arki karo ee TV-da waa ka saartaa gabadhan sareheeda badan aniga ay haayo waxayna u raacisinaysaa gabadhan inay gabar sharley tahay meel alaala meesha tagtana dad ku dhibaatayso laakiin Mira gabadhan mishiin lacag ay u tahay maadaama xidigaad cusub oo TV-yada heysata ay tahay lacag fara badan u soo xarayso marka sheekada naagtan kuma socoto kadibna waxay ku leedahay anigoo gabadhan ka dacwada marka la yaan arkeen waan iska soo baxaysaa Ajin meesha ay taagneed sheekadii tartiib ay u dhageysanaysay Ajin marka iyadoo degan ay waxay ku jawaabaysaa magacii iyo awoodeeda waa inaan kor qaada si arrinka camal dib u dhicin mar kalena aan la kulmeen kadibna way soo baxaysaa Lina ay wadada kulmayaan Lina waxay ku leedahay familka xigtiba ka soo horjeeda haddaba nolol cajiib weeyaan laakiin Ajin ayaa ugu jawaabayso haddaba dabagalka igu haysataa sii wado dhibaato weyn kaliya ayaa igala kulmi doontaa kadibna Lina waxay bilaabaysaa inay la kulanto Jon Snow kadibna gacmaha intay isqabsadaan ay waxay leedahay cashayaan soo wada cashaynayna Ajin TV-ga ayay ku arkaysaa labadooda ayagoo sheekada aadiska wado Lina Jon Snow ayaa caawinaysaa buugiisa cusub si ay u xayeysiiso Jon Snow fursadan soo martuu ka faa'iideysanaya asigana oo iskama beedaray karo uu ku raacaya Lina arrinkan Ajin ayay ku gubaysaa Ajin markaan hayaan waxay u sheegaysaa feelasha sirta Mira inay saarto miiskeeda ama qaarada miiska inay ku geliso Ajin markay waxay doonaysaa feelkaas inay gacanta ku dhigto dhanka kale waxa arkaynaa Lina oo message u soo dhacayo isla markaas ay Jon Snow waxay ku leedahay company inay qalab ayaan ka soo qaadanaya isla markaas ay arkaynaa Ajin oo idin sidoo kale company soo gaarayso isla markaas waxay bilaabaysaa xafiiska inay ka raxlayso feelkii laakiin Lina ayaa meesha u soo galayso maadaama qorshahan ay wax ka ogeed waxayna ku leedahay feelasha miyaa raadinaysaa Ajin markaa indha ayaa ka soo haray kadibna Lina ayaa soo daba raacaysaa Lina ayaa ku leedahay feelasha ayaa raadinaysaa soo ma feelkii gacanta ku dhigto maxaa sameeyay waa ay fadeexaysan rabto soo maahan haddaba kiigii kaaga gacanta ayaan ku hayaa
ay ku leedahay inaa ku cafiya darabta jilbaha dhulka dhigay kadibna itoog ay leedahay kaliya sharafta iska hilmaan wax kale oo dhibaato kale ma gaaraysa ay leedahay kadibna waxay bilaabaysaa in darbax u ka jiido ajin ayaa isla markii ku jawaabaysa in gaagu wuxuu kugu nacwa isaga jeedaa hadalkaas uu ka sii caraysiinayo liina garaacida ay meesha ka sii wadaysaa halka ajin ay waxba sameeyeen isla markaas ayaa John C Power ka soo deganayo arrinka daawanay maadaama uu adkaysan karo ajin ay wax gaaraan ajin way arkaysaa waxaan la yaabanta sababta labadan isku raacayaan markaan waxaan arkayna xafladii kamariga oo qabanayo ingan ay depression ku soo booday kadibna wuxuu soo baxay inuu kaniini soo cuno kaniiniga ayaana ka dhacayo isla markaas ayaa ajin umaanaysa biyo u keenayso ayada ku dhaysmo biyo laan ba isticmaasha liina markaan waxaan arkayna in John C keentay xafladda ajina markay aragto way yaabaysaa isla markaasna waxay iska dhigaysaa in labadooda isbaraysa camal laakiin sheekada waxay u malaysaa liina in ay raayay gabadha ka raayay isla markaas ayaa la tusinayaa qofkii raayay oo isla markii fiidiyowga markii backing ku dharbaaxaysa ayaa darmaayo iyo dhammaan sheekadii dhaxmartay halkan waxaan ka garan karnaa sababta ajin gacan u qaadi weysay inay shirqool ay gabadhan u dhigaysay inay sumcadeeda galaafato liina qorshahay wadatay ajin ayaa qorshe ka daba keentay kadib markii ay tahayaan gacan yaradeeda inay liina u shaqayso tiftifna u tahay ayaa markii ay waatay inay fashilantay ayaa ajin wax walba u sheegtay kuna tiri feelasha miiska inay saariin markaa ku sheegay ayada ay ugu tiri u sheeg waxaasi ajin qorshaha sidiis u waday ku leedahay laakiin waa ina fiidiyoo iga duubtaa sidaas ayna fiidiyoo u duubtay ajin noloshan dadka caanka ee bahalada ah ayada ayaa ka balhalsan si meel la isaga saarna si wacan ay u taqaanaa kadibna markay iska hor imaadaan isla hadalka ay ku leedahay jilbaha dhulka dhigay kadibna bari haddii kale fiidiyoogan ayaa warbaahinta u qaybin doonaa ayadoo markaan tusinaysa inay qof walba ka argudan karto haddaba ciyaartan waxaan la ciyaartii badbaadada haddaba sidee ku dambayn doontaa sheekada labadan gabdhood ajina mar kale maxaa laga filan karaa si ay ula socoto sheekadaani qaybaha xiga fadlan iska hubi janaalka inuu subscribe ku saaran yahay sidoo kale muuqaalka laga dhac ku sii waa inay qabta xigto nabadey